gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleed Hirshabeelle ee Sheekh Cismaan Barre Maxamed ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ee magaalada Jowhar, waxauna kaga hadlay arrinta deyn cafinta Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu hambalyo u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Qayre. Gudoomiyaha baarlamaanka ayaa wuxuu ummadda Soomaaliyeed u sheegay in cudurkan coronaviruska ah si taxadir ee loogu foojignaado. Shirkeennan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay laba qodob. Qodob koowaad, waxaan rabaa halkan inaan ugu diro bogaadin iyo hambalyo iyo mahadcelin dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ah, gaar ahaan madaxweynaha jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, guusha ay ka gaareen dadaalka dalka Soomaaliya ay ugu jireen horumarintiisa ee dhinac walba leh, xagga siyaasadda iyo xagga amniga iyo xagga dhaqaalaha iyo xagga arrimaha bulshada. Runtii dalkan wuxuu soo maray marxalado badan ee kala duwan. Dhowr iyo toban sano wuxuu ahay dal ayay muxuu ahay maamulayeen ama kala go'go'naya hogaamiye kooxeed ka talinayeen. Kadib waxaa soo maray dowlada ku meel gaar ah oo isdaba joog ah. Waxaan leeyahay marka dowladda hadda jirta ee madaxweynaha uu ka yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan isdhihi karaa waa dowladdii dowladahaas ugu dambeysay ee runtii guulaha la taaban kara ka gaartay howlaha haddaan ka hadirhabo. Dowladdii militariga markaay duntay oo ay dhibaatadaas dhacday, runtii dowladdaas iyadoo Soomaaliya deyn lagu leeyahay ayay dalka muxuu ahaay burburtay. Maanta waxaan runtii aada ugu faraxsannahay in dowladdan hadda jirta ee madaxweyne uu ku yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare uu ku yahay ra-iisul wasaare Khayre inay ku guuleysteen in deyntii Soomaaliya lagu lahaa maanta laga cafiyo, iyadoo dalkeenna maanta marxaladda uu ku sugan yahay aan ognahay. Siyaasadda dibadda guusha ay ka gaareen iyo xiriirka dalalka caalamka ama beesha caalamka, runtii waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin. Shacabka Soomaaliyeedna waxay u tahay guul, dhammaan jamhuuriyaddana waxay u tahay guul, meel kasta qof kastoo Soomaaliya uu joogo maanta, in deyntii Soomaaliya lagu lahaay dadaalkeena dheeriga ah iyo siyaasadeena furfuran lagu gaaray in deymo intaa leeg Soomaaliya maanta laga cafiyo. Taas waxay tusinaysaa dalka inuu horey u socdo horumar cusub oo dalka maanta bilaabay ama uu galay marxalad cusub oo aada u wanaagsan. Dhallinyarta Soomaaliyeed oo 70% ah ay heli doonaan shaqooyin, dalka dib usku furfuray, ganacsigiisa iyo dhaqaalihiisana dib usoo kaban doona. Runtii beesha caalamka doorkan ugu jirnayna aan runtii dib ula soo noqonnay ama aan ka muuqan doonno. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne waa dadaasheen halkaa kasii wada, adiga iyo ra-iisul wasaarahaada iyo xukuumadda dhammaan iyo golaha shacabka iyo cid kastoo arrintaas ka qayb qaadatay. Waxaa laga yaabaa in dadka qaarkood ay waxba u arkin, laakiin anaga waxaan u aragnaa inay guul noo soo hoyta ay tahay. Qof aan dhaqaale haysanin tallaab ma qaadi karo, laakiin maanta heerka aad keenteen ama heerka ay joogto runta waa heer lagu faani kara. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay dowladdaasi heerkaas keentay muxuu ahay deyn cafintii, inaad garab istaagtaan oo aad taageertaan oo wanaagga aad garab istaagtaan ayaan iyagana shacabka ugu baaqayaa. Waayo guusha dowladda kale xmale waa wada leedihiin, dowladdaanu waa dowladdii shacabka. Aniga ku hadlaya magaca dowlad goboleedka Hirshabeelle, golihiisa shacabka iyo shacabka reer Hirshabeelle, runtii waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo mudane madaxweyne adiga iyo xukuumadda ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre uu ka yahay iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, waxaan idin leenahay waa idin hambalyeynayna dhammaan meel kasoo joogtiin. Taas waxaan rabaa halkaas inaan muxuu ahaay ugu bogaadiyo. Iyaguna waxaan rajaynaya in waxyaabaha kale ee ka dhiman dalka Soomaaliya maanta oo sida dib u heshiisiinta iyo amniga inay muxuu ahaay saas oo kale guulo ugu soo hoyn doonaan. Tan labaad, waxaan rabaa inaan u baaqa shacabka Soomaaliyeed inay Ilaahay baryaan, masiibooyinka dalalka adduunka maanta ka dhacaysana Ilaahay ka baryaan in uu ka dulqaado ummadda muxuu ahaay Islaamka iyo dhammaan ummadda kale ee cudurradaas ay hayaan. Sidoo kale dowladdu waxay u mahadcelinayaa karaankeeda
iyo dhaqaalaha ugu deeqday muxuu ahaa dadkii lagu sheegay cudurradaas iyadana dawladdu mar labaad aan ugu mahadcelinaa laakiin shacabka Soomaalida waxaan leeyahay inay awaamiirta la farayo wasaaradda caafimaadka farayso inay ugu hoggaansamaan maxaa yeelay annadaafatu nisful iimaan iimaanka niskiisu waa nadaafadda aniga diinteena ayaa noo sheegtay marka hore in nadaafadda lagu dadaalo gacmaha laiska dhaqo yacnii qofka yacnii uu ku socda yacnii si yacnii sharaf leh si yacnii taxadir leh waxaa wanaagsan yacnii ka hortaga iyo daaweynta waxaa wanaagsan ka hortaga ayaa wanaagsan waa shay diini ah caafimaadka iyo diintu waa iswaafaqayaan in qofka uu taxadir muujiyo oo ilaahay ku tawakalow yidhaahda maxay aheedi caafimaadkiisa si uu ku wanaagsanaada marka waxaan leeyahay awaamirtan ha la hoggaansama dowladduna ay ku mahadsan tahay shacabka reer Hirshabeelle waxaan leeyahay iigana saas oo kale kulamada ay yacnii gaarka iyo kulamada guud iyo iigana waxaan leeyahay ha daayaan ha ilaashadaan qofka naftiisa ha ilaashto walaa tulquu biaydiikum ilaa tahlukati uu ilaahay qur-aanka isku yidhi qofka inuu isaga sababa naftiisa inay muxuu ahay ama daryeel xumo u dhimata ama u dhinto ama ay si gaar wax u gaaraan waxaa u wanaagsan inuu isaga isilaaliyo isxilqaamo annagana maadaama golaha shacabka afkooda aan ku hadlayn waxaan ku dadaali doonaa in arrintaasi aan gacan ka geysana aada iyo aada u mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaad waxaan bogaadinayaa dowladda Soomaaliya iyo shacabka ay wakiil ka tahay liban cabdulle maxamed liban lakiman somali cable tv jowar